waxa saacadii ugu dambeysay baraha bulshada qabsatay manaal oo uur yeelatay uurkani ayaa lagu eedeeyey inuu u yeelay shiino culay maadaama muddooyinkii ugu dambeysay arrintooda ay ahayd abdi xabiibi waxaana muuqaalada iyo sawirada laga soo qaaday manaal anyway sheekadaas sheekadeedaa niiga sheekeynaa hadda ka hor ana aad saaba ku noolaa 2008 bay ahayd kowle hadda ka hor waxaa dhacay 2008 waxaa ku noolaa ethiopia aad saaba meesha la dhaho anyway ani wiilkaasi gabadhaas meesha isku guursadeen ma aqooninin laakiin wiilkaas gabadhaas soomaaliya kasoo waday weliba wuxuu kasoo waday soomaaliya meel la dhaho baydhabo baydhabo kasoo waday baydhabo isku soo arooseen wiilka wuxuu ahaa gabadha gabadh aada dayare ahayd ninka meelahaas waqtigaas wuxuu ahaa 45 jir meelahaas nin soo shaqaystay ilaahay wax siiye lacag haysta ahludiina ahlusalaadu ahaa kadibna baydhabu tusigay soomaaliya family asiga uu ka dhashay familiga gabadha ka dhalatay baa isku soo xulay labadooda familiga isku daray gabadhi wuxuu gobolka iyo magaca oo xoogaa brifet kariga lagu dhan beti maya magaca gabadha magaca magacana ma sheega wiilkana ma sheega gabadhana ma sheega magaca magaada anyway wiilkii markuu halkaas gabadha uu kasoo watay waxaa dhacday wuxuu keenay adsaaba dejiyey adsaaba haduu dejiyey waxaa dhacday laba sano uu noloshiisa uu adsaaba gabadha kula noolaa laba sano america ma ku noqonin labadii sano gabadha la noolaa ilaahay wuxuu kala siiyey wiilkooda curadka ahaa wiilkii isagoo jooga uurkiisa yeelatay isagoo joogay dhashay isagoo joogay yani wiilkii iyo aabihiis nolol isla qaateen asoo dhowr bilood u baxay oo america ku noqday anyway haduu wiilka america ku noqday ja wuxuu u abaabulay siduu naagtiis iyo ilmihiisa oo america u geyn lahaa uu markiiba hawshii buu galay hawshii haduu galay dadka etoobiya ku noolaan jiraan a yaqaano etoobiya broceska aada u dheer yahay maanta yani maanta haddii lagu soo waco waxaa ka warsuga haddana sanad ama 6 bilood oo kale anyway gabadhi waxay iska baratay nin aan soomaali xataa ahayn oo xabashi ahaa waxay ku wada hadli jireen ilaaha naga og luuqadda isku fahmi jiraan ani ilaa hadda confuse ku ahay ninkii ay gabadhii waxay iskaga noolaayeen dee nin inaaga isqabo wiilka miskiinkaana wuxuu imaan jiray 6 biloodba mar yaa wuxuu ku imaan jiray gabadhaana uurkeedu yaryahay 3 bilood 2 bilood yahay oo markuu baxo waxay ugu sheekan jirtay ilmahan 7 kudhaley ay noqdeen ani 7 kudhaley ahaa yaa wuxuu imaan jiray markuu imaado uu baxo kadib ay uurkan yeelan jirto adi ilmaha qaar waxaa lagu marsiiyey kan 9 bilood ku dhashay kan 7 kudhaley waaye badanka ilmaha waxay ku marsiisay 7 kudhaley waaye anyway ninka ilmaha dhala aada u lafweyna gabadhan maasha allah gabadh aada u lafweyna ahayd ninkan oo etoobiyaankan etoobiyaan la fiiraan maba lagu soo gaaray nin la fiiro ahaa halihii ay ka dhaadhicisay 7 ay ku dhasheen ba waxay raaceen ninkii lafta yaraa waxaadhiig waxaa dhacday waxaasoo xulligooda inaan wato rooda qaxoontinimada soo dhaweynta markay ka baxeen maxkamadawuxudhaa 9 kacun dhididkeyga ku dhasheen dhididkeygana ku koreen 9 nin nayna ahaayeen 9 nin waaye cidda ma uga tagaay wiilasha anaa dhalay maraykanka markuu tegay wuxuu ku qaatay inuu wiilasha asiga dhalay iyadana jeelku taxaabo marka ani waxaan rabaa inaan ku darsado sheekadaas gabdhaha soomaaliyeed sheeko murugo leh ayadana asmeequu dhalay ah hal cunug la iska dhalay inta kale nin kala lahaa yani first baby la asi lahaa cunuga koowaad la islahaa marka wiilasha soomaaliyeed waxaa rabaa inaa ku darsado walaalayaaloo gabdhahan intaa tuulooyinka kasoo kaxaysiin kale nin kala lahaa yani first baby la asi lahaa cunuga koowaad la islahaa marka wiilasha soomaaliyeed waxaa rabaa inaa ku darsado walaalayaaloo gabdhahan intaa tuulooyinka kasoo kaxaysiin oo xilligu imaado uu ilaahay wuxuu kusoo aadiyaa iyadoo ama 3 bilood oo uura leh ama 2 bilood oo uura leh 7 bilood camal okay naag libaax su-aashaa rab inaan ku weydiiyo waxa weeye horta waa qiso murugdeeda wadato halkalyaale inaad wadatid 8 nambarna adiga ay kugu qoran yihiin 8 dusha kaa saaran yihin adigana hal caata aa ku leedahay su-aasha arab inaan ku waqtiyada ninkan uu imaanayay uusan 8 caruur mataqaanaa dee waa la isku tegayo waa la wada seexanayay ureeda kale see u imaan kartaa banaanka isagana ninkaan 8 sano waayo 8 caruur haddii la yidhaahdo xataa sanad bay ku dhasheen mahaas dhalay midaa hadda social media caanka ah wada dardarke 9 cunug hal bil hadii la dhaa xataa
طبعا اللي بطلوا عمل الله اللي كسوه هو طبعا اللي ايه تصور سوق ده شيء كذا مرة بعد كوكو علنا يا الله بعد أصقف فيها ده المهاس سكر دلين ميت كميت إيه هذا السوشيال ميديا عنك مرة وين أفرت في قينا ما جيت شيء أنا مرة و سبب تا أي سدد ده شو نقول أقول ده شيء أنا مرة بعد كذا بجينا وحن كده هاي فارحان هدي وأصو أو صو صعب أو ما هذي شاو معنا فحامل هذا ناقت أنا حامل صدح بلاد أم لو بلاد إيه هدي وبحي أو مغناضي وحلها اللي قاعد عنا عنو جام تضرب بالكده لي واي inu gaamaba dhalay dhalo hore iga galay la ana waxa la leh labadii bilood saddex bari oo gaadhay man aa loogu sheekeyn jiray ma fahantay qof aasi fahantay hadaan ku fahmay waxay uurka qaadata faraxan asoo imaaday oo baashaalay oo hawshiisa gutay oo baxay ee walaabta qaadata marka faraxo waqtigaas waadigi joogay da faraxna ma akid naagta sma wadina faraxo waadigi waqtigaas joogay da sagaalkii ba ilmahan ilmihiin qaarna waa sagaal ku dhalay ka dhigta qaarna toddoba ku dhalay qaar waxay ka dhigtay lix iyo sagaal iyo labaatan cishay inuu ku dhashay hal maalin toddobadii uga dhinnay oo dhalo galay war xariifad magaalay ahayd broseskeeda isku toosisatay laakiin waa shaqo noolaanaya fiiri horta hadalka aan ka dhexgalay lix bilood ma noolaanayo wiilka la dhalbis gabadha la dhalay Ethiopia ilmaha marka ay tahay ay ku dhashaan lix bilood oo maalintii ninka aragti warso lix bilood way dhimtaan laakiin toddoba bilood okay way noolaanayaan ahay horta dhegaysan hooyo aan dhalay uurna waa soo qaaday mifahan in ilmaha waxa jira lix bilood marka maaragtay ay lix bilood mashanan ay yihiin lix bilood sagaal iyo labaatan beri lix bilood sideed iyo labaatan beri lix bilood lix iyo labaatan beri ilmuhu markuu yahay waxaa la sameeyaa dhalaa la geliyaa inta maalin ee toddobada bilood uga dhiman baa dhalada loogu dhamaystiraa xitaa sideeda bilood ilmuhuolaado ma fahamtay sideed bilood maya midba idin raacinaya midba waxaa hadda ku doodaan su-aal isla weydiisaan ilmuhu ee gabadhaa dhashay toddoba bilood sideed kuma dhalan been unba iska sheegaysaa waa ilma sagaal bay ku dhashay soo maa wax toddoba ku dhashay sideed ku dhashay toona naagtaan miisan haysanin ilma sagaal bilood okay su-aal kalan ku weydiiyo sideeda caruur ma hal nin baa ka dhalay mise waxaa waa different niman kala nooca hal nin oo xabashiya wuxuu ku jiraa ninkii aashiyeyso jabka ninkii aashiyeyso jabka yaraa ka dhalay ya wala waa xamaashi ninkii hadda qabiil baa umaqan sideed wiil baa umaqan nin hal horta iyada markii la weydiiyey dee faamiligooda ay weydiiyeen la dhahay ilmahan intee kasoo aruurisa hal nin maa kaa dhalay mise niman kale kankaana kaa dhalay horta waxay dhahdaan haddii niman kale karankaana iga dhali lahaa saacadda suuqa ku jiri lahaa halkaas nina iga dhalay yani halkaas ninaana beledka marka la saaxiib ahaa isagaana ilmaha iga dhalay ilmahaana asaa dhalay ma fahanta kan oo ninka uu dhalay ka baxba sideed anigu ninka kala dhalay ugu yaraan sanad haddii la xataa ilaa labada bilood uu wariyay 10 sano camal waaye 10 sano naagta meesha leen ku sugaysay oo nin kale usoo garaayo baxay daris ama qof un ilan qof wax ku siiyo al waay qof wax kuu sheeg lama waa alyiri qof ku ka shakiyo war soo gudbi xataa mal waay 10 sano fiiri aadsaabwaxaajirtaxaafad soomaaliya deganeyn xataa dukaankii aadays maruu guriga galaayo maruu ka baxayo maruu canigu la soco maruun waa la arki lahay mugta ilan 10 sano ceeb ma asturmayse 10 sano soomaaliyana adduunkan waxaanahay guryaha cameroyin ku xiran adduunka wadooyinka laakiin daaqadaha wada saarannahay guryaha wixii galo dariska wixii ka baxo waa ogtaaaaaguudirsanbiri sheekada dariska kaadaba geenaa ninkan waa lala hadli jira waxa la dhihi jira walaalo naagta uuray leedahay ee anaaba hadda imaaday anaa hadda baxay maxaa ka sugaysay naagtii haddaa inay maxay ahaato ninka waxa lii jira naagta waa dhashay ani leeba hadda kasoo baxay sagaal biloodko naagta mid kale iyadaa todoba kulele eh cidooda farac ka farac keensata war naagtida ka dhamaakaas neef dhalu ahaa neef la sii deysto soo gal nina bay xaafada 10 sano hal maalin uu wala sheegi lahay walaalti ma dhicin cidda hada ninaa soo gal iyo cidda hada ninaa baxay toona wal maxamed axmoonaysaan cidda hada ninaa soo gal iyo cidda hada ninaa baxay malahan anyway ilaahay markuu yacni ceebaha ku asturayna waa taas oo kale gabadhan qalanji sheega ino wada maynaa qalanji soo siidaa qalanji iyo ayadaas ayada way aragtay way la socotay maxay u sheegi weysay aniga hayd hadda lay maqashay
سلام أتكاتي أتكاتي إلا أنا قمت أسعدي ما يصير بحقر كرائيا أنا قلت بليس إيا ما هذا لي كرائيا ما نير صدوبة هذا قلنشوي قلنشو قلنشو وحال لو رحي قمت أداء لسعودي مركو نكا وحاكو سميني عدى ألد بحاكو سميني ويسا قمت وشي ويس توك أنا قلنشو هذا قلنشوي أنا وقت قاس وحاها قبر يرخير قضو في البراطة يلمالا دالين وعقودي نيني ناقري ديل بس كذا لات بقى قوري ديل مفهمتي شيء كذا بري جدا با هذا ما برد سوبر هذا ما برد سين ما لس كذا الحمد لله ليه حلا يقول الله والله أضي يقول الله والله تاش هل كلا تبع حد هاي يا اللي بعد هل سؤال أجرت هيا شيء بعد أفك مركي أو بروسيس كانوا أصور لما عضو إثيوبيا waxaan u soo gabgabowaan DNA u maraya hadii is yeeshaan uu gudbaya hadii DNA uu is yeelan waayo uu dhacaya maadaama DNA diis ay san aheyn ay sideed ay dhaceen sidee ku gudbeen ese lagu waday sidoo ku gudbaa haddii linka marka loo sheego la dhahay ilmahan waxa la dhahay nus oo nus adiga ma dhalinin wuxuu dhahay in hadaan xataa aniga dhalin waxa u baahnaa inaan wato dabcan choice-ka wuxuu soo noqonayaa qofka process-ka iska lehaayo watay طبعا حقرتوها بيكوس ما هي بروسيس فري او العقل عال لو بخا يقف مين كان الميسه اساودناي العق اساكو ودناي يعني مركي يو ان توكلايت هاي واحد فري ايه غلط